iyo muxuu ahaa fargelinta shisheeye inuu diidan yahay farmaajo. Farmaajo shalay markii la dooranayay isagu ahaa wixii lahaa waddanka nabad iyo nolol iyo cadaalad, maantana cadaalad darada isaga xafiiskiisa noogaga soo gaaray dhaawacaya dhibka. Waan filaynay wuxuu ahaa dowlad goboleedyada sida Ethiopia noo kala qaybqaybisay inay dhibaato ka dhacayaan, laakiin madaxtooyadii Soomaaliya filla Soomaaliya inuu gabrana dhex fariista filla Soomaaliya, muxuu ahaa wadanigii Soomaaliya halgamaha ahaana laga soo dhoofiyo oo Ethiopia loo gacan geliyo, taas dameer xumo weeyaan. Hadda dameerkii Soomaaliyeed oo dhintay weeyaan baan leenahay. Soomaalida waxaa laguma aqoonin. Madaxda Soomaaliya ma wada noqon karaan calooshoodu shaqaystayaal, ma wada noqon karaan muxuu ahaa rag fulaya ahoo la hujuumo oo maaragtay Ethiopia ka cabsada. Laakiin wax kale oo qarsoon baa jira oo daahsoon oo shacabka ka qarsoon. Madaxda Soomaaliya mar alla markay Ethiopia tagaan waxaa lagu soo sameeyo faraha laga hayo waa inay sheegaan ay caddeeyaan. Ethiopia waa dowlad xunoosaqa jaaman ah oon garanayna dhaqankeeda. Shacabka ogaadeen iyo dhibaatada lagu hayo ayaa markaati ka tijiibiyada inta la soo fariisiyo maalin walba in la dhahayay muxuu ahaa aryadan kursanaayo maxaanan samaynaa dhaxa wax waxaa maaragtay faaxisho iyo xumaan ka shaqaysa dowlad xunoosaqa jaamad ah weeyaan. Geed dheer iyo geed gaaban bay ufugu shaqayre iyo farmaajo inay Ethiopia dalkeeda ugu tagaan ay kula soo kulmaan. Markay ka soo noqdeen oo dabaday salka ku dhufteen ilaa heer ay muxuu ahaa wadaniyiintoodii dhidhiibayaan ay gadgadayaan. Marka Ethiopia hadday wax ku soo samaysay ragga way fara ka haysa filimaan ka duuday ay maandooriyayaal siisay iyagoo waddankoodii jooga. Shacabka kalsooni bay ku qabeen hanoo sheegaan annaga ku taageersan, annaga ku raacayna, annaga ku difaacayna, waayo waan ognahay Ethiopia saqajaanimadeeda. Marka Ethiopia sabab ay kaga cabsadaan madaxda Soomaaliyeed ma laha, sabab uu gabray ku dhex fadhiyo filla Soomaaliya ma laha. Caalamka halyeeyadooda iyo indhaargaradkooda iyo aqoonyahanadooda way ilaashadaan, way ku faanaan, laakiin Soomaali baa lagu arkay wax halyeeygiisii iyo aqoonyahankiisii iyo indhaargaradkiisii gacantiisa ku dilaya. Maalin walba qaraxyo qorshaysan baa ka dhaca magaalo madaxda Soomaaliya, Al-Shabaab baa loo saaraya, laakiin waxaa geysta ciidamada Ethiopia iyo Qamison gabre sirihiisa iyo siyaasadda uu Soomaali ka leeyahay wax qarsoon ma jiraan. Boggiisa Facebooka uu ku leeyahay wax walba saa u soo dhiga asagoo ku faanaya oo ku niyad jabinaya shacabka Soomaaliyeed, kuma niyad jabeena, kumana damiirka nagana saa kuma dhimanaya. Waxaan kasii qaadaynaa carcar iyo caraabin horle madaxda Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya shacabkiina idin garab taagan, shacabiyad haddiidna haysanin oo maanta shacabkii uu eber noqona jiirarka iyo baranbarooyinka madax uma noqonaysaan runbaa loo baahan yahay. Marka shacabku waad ku qasbantihiin madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre inaad hor imaadaan shacabka oo waxa qarsoon sirta qarsoon ee la garanaynin in la sheego banaanka la keeno waad ku qasbantihiin. Waxaan idin leenahay anoo kaga faa'iidaysanaya jaaniska madaxda soo baxa, waan idin aaminay kitaab baad noogu dhaarateen, ma bible baad ku dhaarateen, kitaabkii aad ku dhaarateen waa inaad ka rusheegtaan diinta Islaamka iyo caqiidadeedana dib ugu noqotaan, iimaankiina uu kaamil noqdaa. Mar keliyaad dhimanaysaan, laba mar ma dhimanaysaan. Marka waxa xaqiiqada ah xaqa markaa u hiiliso Ilaahayba garab kaaga ah, laakiin haddaad xaqa ka leexato waxaa weeyaan gaalkaad u duloobaysaan. Ha isdulaynina shacabka gadoodkiisa waad aragtaan. Dowlad Soomaaliya oo dhisan oo midaysan Ethiopia ma rabto kilalada kilalka sida ay u gumaysanaysay Soomaaliyan u gumaysanaysaa ogaadeenisay u gumaysanaysay Soomaaliyan u gumaysanaysaa Soomaaliya maamul goboleedyadan waxa taageero ee difaaco waa innaga, waa shacabka, waa haweenka, waa caruurta, waa dhalinyarada. Waxaan dhihilaa odayaasha siyaasiyiinta ee Ethiopia faraha ka hayso, ee calooshooda shaqaystayaasha, ee jaajuusiinta, ee wadaniyadii ka dhimatay, ee damiirkii ka dhintay, garbasaaraha u raxina, gabdhow dahabka ha u gadina, waxa maanta dhibaataysana rafaadiya waa hooyo Soomaaliyeed. Tan asayda qaadaysa waa hooyo Soomaaliyeed, tan curadkeeda dhimanaya gablamaya waa hooyo Soomaaliyeed, tan muxuu ahaa yacni wiilkeeda dhimanaya waa hooyo Soomaaliyeed. Dhibka oo dhan waxa uu ku dhacay
وهوية صوماليات وحا حدنا الدولة قبلية إيا قشن إيا سياسي توق أحتاجيرنا وهوية صوماليات مركا هويوهنك صوماليات وحاهم باقيا إنو يكسوهر تشيستان سياسيين تتوق ذا مضاحظنا وحالينا هاي دمير السيالة شعبية دي آدهي ستين دقيقة بدكل مسان وحا سببينا وادقارنا إسان موادن dalkiisii u dhashay oo difaacay oo jooga oo ciduu maanta uga heebaysanay jirin in inta la dhoofin dhawa Ethiopia gabrana uu fil la Soomaaliya maalin kasta uu ka soo update gareeyo muxuu ahaa beejkiisa isagoo hab furtaan furdhahaya oo Soomaali ku baxdilaya oo ma la sanaabi sawirkiisa intuu soo qaatay maalinkii Cabdikariin Sheekh Muuse laga dhoofiyey Muqdisho ma la sanaabi sawirkiisa intuu soo qaatay ku ammaanay isagoo leh grade leaderkaygii ujeedada Soomaali kale iyo nalka taartay maanta ku baxay maxay tahay markii Soomaali maxay siyaasadeedu kaga qarsoon oo ma la sanaabi muxuu ahaa oo baqtiyo lagu hambalyeynayo maxay tahay gabre siyaasadu idinka lahayd ka qarsoon ma jirto siyaasad idinka qarsoon oo gabre idinka lahayd gabre wax kasta oo ka dhacaya Soomaaliya wuu idinla socodsiiyey mana idinkaga cabsado wuuna ogyahay fila Soomaaliya una dhex fadhiyaa Ethiopia wuu yaa lagu yiri Cabdikariin Sheekh Muuse Ethiopia loo dhoofiyey oo loo gacan geliyey argagixiso weeyaan baa la yiri ma la sanaabina fila Soomaaliya uu jiifaa oo uu dhex fadhiyaa siduu markii ku dhacday Ethiopia ayada argagixisa oo la raf argagixisa maaha weligeedna ma noqonayso caalamkana uma aqoonsana Ethiopia geed dheer iyo geed gaaban bay u fushay kumana guuleysanin maanta se waxa dowladda Soomaaliya waa tan aan la hadlayo waa iyada mid aan la hadlayo ee leh damiir yeesha oo waxa aad samaynaysaan ilaahay kaga cabsada shacabkiina mas-uuliyadda aad qaadeen farmaajo xaramka tagtay waan ku aaminay ilaahay baa soo tala saaratay.